heesaha dabcan aan midmid u soo qabto bal heesta cusub eed caawa nala wadaagayso ereyadeedii laxankeeda. Heestan waa hees cusub caawa bartan aan ku furayno ilaahay ka dhigo. Ereyadeed waxaa iskale walaalkay wariye maxamed mooto aad baan salaamina. Laxanka waxaa sameeyey walaalkay cabaasi hered oo maraykan jooga. Muusiku waa alustaa sheega bushaar wayna ka heesta cusub ee dabcan aan meel hore aan ku soo bixin caawaanu nasiib ku yeelanay ayaan jecelahay inaad ila soo daawataan. Daawasho wanaagsan. Heestii Quraysh Dumar iyo weliba codka macaan ee Cabdikariin Cali Shaah haddaynu intaasi daawadayaal kaga soo noqono.